بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان بأخيارتا هودا نغالا سعوتاي كسر دوادا داودا يالور بحينا نوهاد لأي نوهادوا لأيدمو وراركي ودن بيادة غالا دا حوغان كسعون هيا وقوية دالكا يتوبيا تكريغا يا شاقي إن مغالوين بذنو كميدا قبل كاسي تكريغا أي دغالا كسو قادين إذا مدى إرتيريا إيا كوة دالكا يتوبيا تكريغا وحي شاقين إن dagaalada ugu culus ay wadaan ciidamada waddanka Eritrea waxa kale oo ay sheegeen in duqeymo xoogan loo geystay magaalooyin oo ay dad ku dhinteen dadkaasi caruur ayaa ku jirta faafahinayaynu daawadayaal ka bixin doona hadduu la idmo wararkii u dambeeyay waqooyiga dalka Ethiopia oo dagaalo aad u xoogan ay ka soconayaan taariikhdu waxay ku beegantahay 11ka bisha 10aad sanad 2022 ka waana habeenimo 4 ku soo dhawaada daawadayaal warka si faahfaahsan hadayna ku bilowno waqooyiga dalka Ethiopia dagaalo aad u xoogan ayaa ka soconaya dagaaladani oo la sheegay in ay yihiin kuwa saf ballaaran ah oo ku wajahan gobolka Tigreega maamulka Tigreega ayaa warar istaba jooga oo ay soo saarayaan midkii ugu dambeeyay waxay ku sheegeen in ciidamada Eritrea iyo 4 jeho ay maanta weerar uga soo qaadeen mar kale deegaanka ka tirsan gobolkaasi Tigreega magaalooyin ay magacyadooda ku kala sheegeen Shireen, Aksum, Adwan iyo magaalada Dikret oo ayadu ah magaalada labaad ama caasimada labaad ee deegaanka Tigreega ayay sheegeen in agagaarkooda iyo meelo magaalooyinkaasi kamid ah dagaalada ugu xoogan ay ka soconayaan kuwaasi oo ay wadaan inta ugu badan ciidamada waddanka Eritrea Tigreegu waxay sheegeen in ciidamada Eritrea ay ka barbar dagaalamayaan 300 oo kun oo shacab masaakiin ah kuwaasi oo taliska Eritrea uu qoryo u soo dhiibay isla markaasina la dagaalamaya ciidamada Tigreega Tigreegu warkani ay ku sheegayaan in 300 oo kun oo shacab ah ay qayb ka yihiin dagaalada isla markaasina dawladda Eritrea dagaalka ay soo gelisay ayay ku macneeyaan in Eritrea marka laga tago ciidamadeedii oo dhan oo dagaalka ku jira xataa dadkii shacabka dagaalka ay soo gelisay dhawaanta ayaa soo baxay warar sheegaya in dawladda dalka Eritrea ciidamadeedii kaajka ahaa iyo dadka qoriga qaadi kara oo dhan ay dagaalka soo gelisay oo waliba si qasab ah lagu soo geliyay ciidamada Eritreana waxa loola socdaa in gabi ahaanba dagaalka ay ku jiraan iyaga oo ka dagaalamaya cir iyo dhulba Tigreegu waxay sheegeen 4 magaalo oo waaweyn in dagaalo aad u qaraar agagaarkooda ay ka soconayaan ilaa iyo hadda waxay sheegeen in dhufaysadooda aan la jabsanin oo aad ay isu difaacayaan ciidamada Tigreegu laakiin culayska ugu badnaa abid ayay Tigreegu sheegeen in uu saaran yahay ciidamada Eritrea iyo kuwa military ee Ethiopia iyo ciidamada deegaanka Axmaarada ayaa dagaalada ugu qaraar ay kala kulmayaan waxaana ay sheegeen Tigreegu in dagaalada ugu xoogan ay dawladda Eritrea ay wado maanta oo kaliya 3 mar ayay soo qaadeen weeraro ay doonayaan inay ku qabsadaan gobolka Tigreega qorshaha Eritrea ay wadato waa in gobolka Tigreega gabi ahaantiisba ay iyadu waddankeeda ku darsato dadka gobolkaasi ku noolna ay baabi'iso sidaas ayay doonaysaa ayaa warka ay soo saareen maamulka Tigreega lagu sheegay Si kastaba dagaalada qaraar ee ka soconaya waqooyiga dalka Ethiopia oo aan xogo sidaasi aan laga haynin ayaa warka ay soo saaraan labada dhinac mar walba aynu idin la soo socodsiineyna iyada oo sidoo kalena mararka qaarkood ay noo suurtagalaan xiriirro aynu la sameyno dadka deegaanka ama qayb ka mid ah kuwa dagaalamaya ee dhinacyada sida xoogan isugu hurgufaya rasaas ee ku dagaalamaya gobolkaasi Tigreega Duulankan ayaa waxa uu yahay mid aad u xoogan oo maalmihii la soo dhaafay oo dhan laga warhayay lana sugayay waxaana ciidamada labada wadan ee Eritrea iyo Ethiopia ay doonayaan in gobolkaasi Tigreega ay gacanta ku dhigaan TPLFna meesha laga saaro dagaaladani ayaana isha lagu wadahayaa halka ay ku dambeyn doonaan iyo cid ku guuleysan doonta in ay gacanta ku hayso amaba ay hantido gobolkaasi Tigreega Tigreega ayaa sheegay in ay gacanta ku hayaan maxabiis aad u badan oo ay ka qaqabteen ciidamada Eritrea iyo kuwa Ethiopia waxaana la sheegay in ciidamada Eritrea hadda yihiin kuwa ugu badan ee ka dagaalamaya waqooyiga Ethiopia inkastoo wararka qaarkood ay sheegayaan in ciidamada Eritrea aysan haynin moral rasmi ah oo ay ku dhintaan taasi oo ay muujinayso in waddan ama gobol ka tirsan waddan kale ay ka dagaalamayaan isla markaasina wax dhul ah oo gobolkaasi Eritrea kaga maqan uusan jirin dadka reer Eritrea oo inta badan xukun diktaator hoos jooga ayaa u arka in madaxweynaha waddanka Eritrea siyaasi Afwerki uu indhaha dadka
iskaga sii jeedinayo dagaaladaasi si aan loogu mashquulin xilka uu waqtiga dheer hayo iyo kursiga uu iskaga fadhiyo. Laakiin marka taasi laga yimaado, waxaynu ognahay in colaad soo jireen oo guuna ay ka dhexayso Eritrea iyo Tigreega oo xilliyadii sagaashameeyadii si weyn ugu dagaalamay meesha Baarama lagu magacaabo oo Tigreega iyo Eritrea ay isku haysteen in badan, laakiin qaramada midoobay ay u aqoonsatay in Eritrea ay leedahay. Dagaaladan xoogan oo sii soconaya ilaa iyo hadda ayaan la aqoonin halka ay ku dambayn doonaan, iyada oo wadahadal la doonayo in la isugu keeno dhinacyada ku dagaalamaya waqooyiga dalka Itoobiya oo Eritrea laga reebay uu fashilmay kadib markii dhinacyada la sheegay inay mid walba xujooyin horumarisa uu la imaaday marka laga reebo dowladda federaalka oo iyadu sheegtay in aysan xujo wadan laakiin aysan aqbalaynin inay meesha xujo lala yimaado. Waxaa la sheegay in wadahadallada dib loo dhigay laakiin lama cayimin waqti la isku soo laabanhayo oo dib loogu dhigay, taasi oo lagu macneeyey in ay tahay in wadahadalladaasi ay fashilmeen. Dhinaca kale, Tigreegu waxay sheegeen in duqeymo xooggan oo diyaaradaha dagaalka dowladaha Itoobiya iyo Eritrea ay ka geysteen magaalooyin dhowr ah oo ka tirsan gobolka Tigreega ay ku dhinteen dad shacaba. Ugu yaraan 2 caruura iyo 3 dad waaweyna ayaa ku dhintay magaalada Shire duqeymo ay habeennimadii xalayto ka geysteen diyaaradaha dagaalka dowladda Itoobiya, ayay sheegeen maamulka gobolka Tigreega war ay soo saareen ay ku yidhaahdeen. Waxaa kaloo iyadan ay sheegeen magaalada Guula oo u dhow magaalada caasimada Maqalo in duqeymo ay ka dhaceen ayna 2 ruux ku dhinteen. Duqeymaha ayaaba joogta ka ah gobolka Tigreega. Dowladda Itoobiya ayaa inta badan adeegsanaysa duqeymo xad-dhaaf ah oo ay doonayso in lagu burburiyo TPLF awooddeeda gaadiidkeeda dagaalka iyo meesha markaasi xog ahaan dowladdu ay ku hesho in wax uun uu uga soo kordhayo haddii duqeyba laga fuliyo. Waxaana soconhaya dagaallo cir iyo dhul ah oo aan balse xog aad u badan laga haynin, halka marka laga hadlayo dagaalada kale ee dunida ka soconhaya sida dagaalka u dhexeeya wadamada Ukraine iyo Ruushka xogahooda loo wada helayo oo qolo walba waxa ka dhinta qiyaasta iyo meelaha dagaaladu ay ka soconayaan iyo guulaha la kala gaadhay mar walba la ogaanhayo oo warbaahinta caalamka lala wadaagayo ayaa beddelkeeda dhinaca waqooyiga Itoobiya dagaalada ka socda aan iyaga wax xog ah laga haynin. Marka laga tago warka ay soo saarayaan labada dhinac oo weliba labada dhinac maaha inta badan Tigreegu ay soo saaraan, kaasi oo asaguna markaasi noqonaya war hal dhinaca oo isla markaasina aan dhexdhexaad ahayn ee ah maamul dagaalamahaya war u soo saaraya. Dagaalada ayaase kala duwan oo waa dagaal waddan dhexdii ka soconhaya oo gobol ama maamul waddanka ka tirsan lala dagaalamayo iyo dagaal u dhexeeya 2 waddan oo isku soo duulay. Si kastaba daawadayaal, dagaalada xooggan ee ka soconhaya waqooyiga dalka Itoobiya oo marba marka ka dambaysa loo arko in xaaladiisu ay sii adkaanayso wixii war ah ee ka soo kordha, wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan hadduu Alla idmo. Dhinaca iyo dalka Soomaaliya iyadana howlgallo ballaaran ayay wadaan ciidamada militariga Soomaaliya iyo ciidamada Maxawsleyda oo wada waayihii u dambeeyeyba dagaalo ka dhara kooxda Al-Shabaab. Ilaa iyo 4 deegaan ayaa ciidamada Maxawsleyda iyo kuwa dowladdu ay sheegeen in gobolka Hiiraan howlgallo ballaaran oo ilaa iyo 5 ka soconhayay ay uga qabsadeen kooxda Al-Shabaab. Dagaalo rawaal celis oo kooxda ay soo qaaday ayuu sheegay mid ka mid ah Maxawsleyda oo u hadlay in ay ku jabiyeen isla markaasina ilaa iyo hadda ay deegaanadii ayagu gacanta ku hayaan. Waxaana wararku intaas ay ku sii darayaan in horumar ballaaran ay sameeyeen ciidamada huwanta ah ee dhinaca dowladda ka socda. Kooxda Al-Shabaab ayaana isku urursanaysa gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya. Warar soo baxay oo dhinaca Al-Shabaab laga helay ayaa lagu sheegay in beesha Xawaadle oo dagaalka si weyn qayb uga ah ay ku codsatay in jidka loo baneeyo si ay uga baxaan gobolka Hiiraan ee ay kula dagaalamayso isla markaasina gobollada Shabeellooyinka iyo Jubbooyinka ay u aadaan. Hadalkan mid ka horreeyay ayaa jiray oo kooxda Al-Shabaab ka soo baxay oo beelaha hawiya ay uga codsatay in ayagana ay jidka u baneeyaan si ay uga baxaan gobolladooda, balse meesha ay u socdaan kooxda Al-Shabaab ayaan la aqoonin oo iyagu markaasi leh waa aynu idinka baxaynaa dhulkiina. Dhulka kale ee ay u socdaan laftiisa waa lagula dagaalamayaa, waxaana ku diyaarsan ciidamo sidani oo kale ah sida ay dowladdu sheegtay. Marka waxaa dadku inta badan ay ku macnaynayaan in dadka ay ku tanjilicsan hayaan amaba ay dadka ugu been guurayaan iyaga oo markaasi beelaha ku odhan haya waa aynu idinka tagaynaa, idin lama dagaalamayno, dhulkiinaad nagu haysataanna waa aynu ka baxaynaa ee jidka noo fura. In badanna dadku waxay ku macnaeyeen in jileec xooggan uu kooxda soo gaadhay kadib markii dadka shacabka hubka ay qaateen ee ay la dagaalameen.
dhinaca kalena xogeeyaha guud ee ururka u dooda xuquuqda saxafiyiinta soomaaliya ee magacooda loo soo gaabiyo s j s cabdalla muumin ayaa lagu xiray garoonka diyaaradaha ee magaalada muqdisho sida wararka haddana soo gaadhaya ay sheegayaan ciidamada nise ee jooga garoonka aadan cadde ayaa xidhay weriya cabdalla muumin sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen ururka u dooda xuquuqda wariyayaasha ee magacooda loo soo gaabiyo s j s ciidamada nisa ayaana ka waday garoonka waxa uuna hadda ku jiraa gacanta hay-adda nabad sugidda dowladda soomaaliya ayaan si rasmi ah xarigan uga hadal oo imanhaya laba maalin uun kadib markii ururku u dhaliilay amar ka soo baxay dowladda oo sheegayay in aan la baahin karin wararka ka imanhaya dhinaca al-shabaab ama lagu buunbuuninhayo goorsii horraysay oo maanta ah ayaa ururka qoraal uu soo dhigay facebooka waxa ay ku sheegeen in sidoo kale maalinnimadii shalayto xarunta ama xafiiskooda magaalada muqdisho ay soo weerareen ciidamada nisa xilli xafiiska uu xidhnaa dhacdadaasi oo sidoo kale nisa ay sheegeen in ay ka dambaysay ururka u dooda xuquuqda wariyayaasha ayaa maalmahii lasoo dhaafay waxa ay sheegeen in ay tahay caburin in dowladda soomaaliya ay ku qasabto in wararka dhinaca al-shabaab aan la baahin karin warkeennina intaasi ayuu ku egyahay waxaynoo ballan haddu aan la idmo wararkeenna iyo barnaamijyadeenna kale ee soo aadan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu